layaab ayay ku noqotay jamaacada masaajidka iyo dadka deegaanka dhacda xalli magribkii ka dhacday masjid ku yaala degmada Hodon. Nin soo isticmaalay waxyaabaha amniga dowriga ayaa gudaha masjidka soo galay kadib markii uu tooray si xoog ugu qaatay mid ka mid ah dadka jamaacada, iyadoo markii dambe uu tooradaasi weerar ku geystay. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacantay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu geeriyooday hal qof oo ka mid ah dadka masjidkaasi ku sugnaa. Jamaacada masaajidka ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka isticmaala waxyaabaha amniga dowriga oo ka agdhab goobta masjidka ku yaala, waxayna sheegeen in dhacdooyinkan ay soo laabteen. Idaacadda kulmi oo maanta tagtay masaajidka ay dhibaatada ka dhacday ayaa u suurto gashay inay la hadlaan qaar ka mid ah jamaacada masaajidka, iyagoona ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Walaalaha masaajidka waxa ka dhacay, dhib baa ka dhacay, dhibka ka dhacay wuxuu yahay? Waxa hadda maanta kaliya ama dhowr jeer buu ka dhacay. Qaybta Hodan iyo qaybta Wadajirba dhacdooyin baa ka dhacay, dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu dilay. Waxay maraysaa hal hadda in mashaashiga lagu soo galaba tooray dadka lagu laayay, ilaa lix qof baa lagu dhaawacay, dad kale waa ku garaafoobeen. Hor waa lagu dilay sujeedka sanaan baa lagu dhaawacay, mar baa lagu dhaacay, markaa amsa lagu dhaawacay. Saddexaad inay tahay umalaynaya waxay ka dhacday shaqala maqrib ayay ka dhacday. Waxay u dhaceen nin magax sita halkaa kasoo ordayo oo cabsan mashaashigu soo galay, dadkii buu dhagax la dhacay. Nin jamaacada ka mid ah ayuu tooray gacanta uga dhigay, tooraydii gacanta ma ku dhigana qof alla qof soo gaaraba tooray buu ku shub. Waana qof qaawan oo meel la qabtana ma leh, waa qof waalan oo maskaxdu soo is joogin. Dhibkaasaa meesha ka dhacay. Haddii ciddi kasta oo wax ka qaban karta waan ku soo dhaweynayna, hadday dowlad tahay, hadday maamul kala tahay, inta waan soo dhaweynayna. Insaan qof uu dhaawacay yaa geerida ma qawa? Waxa geeriya anu maanaawin, nin baan gelisa maqalnay, laakiin kabacdi waa nool yahay ninkaas. Laakiin dhaawac badan baa jira oo weliba qaar aad u daran yihiin. Yuu gaarsiiyey ninkaan, dhibka gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatu llah. Dhacdaan sidee u saameysay dadka deegaanka iyo jamacada masaajidka? Aad bay u saameysay. Masaajidkii waxay maraysaa hadda in la yiraahdo warbar guryahaagaas iga tukan. Haa. Marka ciidamada amaanka makala hadasheen dadkan oo waxyaaba maanta. Cid amniya hadda anaga noo timid oo naga wareysatay ma jirto. Laakiin waan u sheegaynaa waxaan leenahay cid kastoo amniga hadday wada jirtahay, hadday hodan tahay, cid kastoo amniga waxa ka qabataan leenahay beydka in lagu tukado ayay in lagu tuko waayay taaganta. Waa ku dhawaanay oo dhacday xanuun badan meesha ka dhacday. Waxaanahay jamaacada masaajidka u dhow, waxaa shalay dhacay dhacday aad u xanuun badan. Rag badan oo jamaacada masaajidka ka tirsana lagu laayay meesha, aad iyo aadna waa xunnahay. Maalin walba meesha maandooriya agaaraha laga sheegaa in lagu gado, marka waxaa saameeyay maandooriyahaasa saameeyay meesha inay dhacdada ka dhacdo. Xilliga masaajidka la soo weeraray waa xilliga? Xilligii maqribkii la gelayay oo aadaanka koowaad intuu wax dhec intuu dhacay oo aan la aqrinin agaarahayda ahayd, xilligaasay dhacdada waxay dhacday oo ninka masaajidka soo galay. Marka dad badanaa meesha wax ku gaareen ilaa 7 qof. Wax geeriye ma jiraan. Haddaba dad aan masaakada hore waxaan maqalnay nin odaya inuu geeriyooday, dadna waxaa dhacday geeridiisa in la beeniyey. Marka saasay wax u dhaceen. Saameyn aad u weyn aan ugu yeelatay, waayo waa dareemi kartaa kalsooni darraa ka dhacaysa meeshan, population ganacsina waa yar. Marka saameyn aad u xanuun badanaa meesha ka dhacday, aan hadda la soo koobi karin. Hay-adaha ammaanka inay wax ka qabtaan aan baaqaan u direynaa. Dhacdada amniga waxay ku soo laabtay miyaa ama wax cusub? Waa dhowr jeer waa soo noqotay dhacdadaas. Marka in wax laga qabtaan dooneyna, cid walba wax ka qaban karto. Ninka weerarka geystay tooradi ma asaa watay ama gudaha uu ka dhaxlay masaajidka oo dad uu ka qabtay? Gudaha masaajidka ku dhaxlay tooradi. Marka saas sidee ugu helay marka oo gudaha masaajidka? Markaas banaanka anaga joognay, dadka banaanka joogaana gudaha maana ku jirin. Laakiin nin ka tirsan odayaasha masaajidka ah ayaa wuxuu yiri tooradi inuu ula baxa damca ninkan. Tooradi marka ula baxmaago dhagax weyn uu gacanta uga dhuftay. Tooradi waa fanintay, tooradi marka fanintay soo qabsaday, saasoo ninkan dhacday isku geystay. Ninka waa qaawanaa, wax surwaal ma wadin, funaanad yar oo buluug uu watay. Marka laamiga dhowr jeer dhinacaas iyo dhinaca kale u gooyay, wax badan uu wareegay, dadaa tuutuuriyeynayeen. Marka saas la ajligeed masaajidka ku soo cararay, dadkii ka soo cararay. Masaajidka markuu soo galay dhagaxii uu watay, ninkaas odayga tooradi la baxay, ninkaas uu ku dhuftay. Ninkaa waa la qabtay, hay-adaha amniga gacanta ku dhigeen. Masaajidka dhacdada ay ka dhacday waa kan,
sidaad la socotaan hal qofood uu ku geeriyooday ilaa saddex qofood ilaa afar qofoodna way ku dhaawacantay marka ninkana waa nin maandoorsho soo isticmaalay u ahaaye oo maskaxdiisana sayd ay soo fadhinay sidaasay wax u dhaceen ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay ugu dambeyntii ninka weerarka ku qaaday jamaacada masaajidka waa dhibaatooyinka laga dhaxlo waxyaabaha ammaanka duuriya oo sanadihii ugu dambeeyey ku soo badanayay gudaha soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho xaal maxamed xuseen idaacadda kulmiye muqdisho la yaab ayay ku noqotay jamaacada masaajidka iyo dadka deegaanka dhacda xalli maqrabkii ka dhacday masjid ku yaala degmada hodon nin soo isticmaalay waxyaabaha ammaanka duuriya ayaa gudaha masjidka soo galay kadib markii uu tooray si xoog ugu qaatay mid ka mid a dadka jamaacada iyadoona markii dambe uu tooradaasi weerar ku geystay ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacantay inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu geeriyooday hal qof oo ka mid ahaa dadka masjidkaasi ku sugnaa jamaacada masaajidka ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya oo ka agdhab goobta masjidka ku yaalla waxayna sheegeen in dhacdooyinkan ay soo laabteen idaacadda kulmi oo maanta tagtay masaajidka ay dhibaatada ka dhacday ayaa u suurto gashay inay la hadlaan qaar ka mid a jamaacada masaajidka iyagoona ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen walaalamasaajidka waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay dhibka ka dhacna wuxuu yahay waxaa hadda maanta kaliya ahmaa dhowr jeer buu ka dhacay qaybta hodan iyo qaybta wadajirba dhacdooyin baa ka dhacay dad baa lagu dhaawacay dad baa lagu dilay waxay maraysaa hadda in mashaashiga lasugu soo galaba oo toorey dadku lagu laayay ilaa lix qof waa lagu dhaawacay dad kale waa ku garaafoobeen hor waa lagu dilay sujeedkaasna baa lagu dhaawacay mar baa lagu dhacay mar kalamsa lagu dhaawacay saddexaad inay taano malaynaya waxay ka dhacday shagala maqrib ayay ka dhacday waxay u dhaceen nin dhagax sita halkaa ka soo ordhay oo cabsan sheeshku soo galay dadkii buu dhagax la dhacay nin jamaacada ka mid ah ayuu tooray gacanta uga dhigay tooraydii buu gacanta markuu dhigana qof alla qofku soo gaaraba tooray buu ku shubay waana qof gaawan oo meel la qabtana ma leh waa qof waalan oo maskaxdiisu isa joogin dhibkaasaa meesha ka dhacay haddee ciddi kastaoo wax ka qaban kartaa waan ku soo dhaweynayna hadday dawlad tahay day maamul kala tahay inta waan soo dhaweynayna wax geeriyay aan umaana ogeyn nin baanan ugeeriisa maqalnay laakiin ka bacday waa nool yahay baala ninkaas laakiin dhaawac badan baa jiro weliba qaar aad u daran yihiin yuu gaarsiiyey ninkaan dhibkaa gaarsiiyey salaamu calaykum waraxmatullaahaad bay u saamaysay mashaajidkii waxay maraysaa hadda in la yihaahdo war barguryahaagaas ka tukan ha marka ciidamada ammaanka maka la hadasheen dadkan oo waxyaabaha cid amniya hadda annaga noo timid oo naga wareysatay ma jirto laakiin waan u sheegaynaa waxaan leenahay cid kastoo amniga hadday wada jir tahay hadday hodan tahay cid kastoo amniga waxaa ka qabataan leenahay beydka in lagu tukado ayay in lagu tukan waayay taaganta waa ku dhowaanay oo dhacda xanuun badana meesha ka dhacday waxaan nahay jamaacada masaajidka u dhow waxaa shalay dhacay dhacda aad u xanuun badan rag badanoo jamaacada masaajidka ka tirsanaa lagu laayay meesha aad iyo aadna waa uxunnahay maalin walba meesha maandooriya cagaaraha laga sheegaa in lagu gado marka waxaa saameeyey maandooriyahaasa saameeyey meesha inay dhacdada ka dhacdo xilligii maqribkii la gelayay oo aadaanka koowaad intuu wax intuu dhacay oo aan la aqrinin agaarheeda ahayd xilligaasa dhacdada waxay dhacday oo ninka masaajidka soo galay marka dad badanaa meesha wax ku gaareen ilaa 7 qof wax geeriyey ma jiraan hadduu dadaa masaakadii hore waxaan maqalnay nin odaya inuu geeriyooday dadna waxaa dhacday geeridiisa in la beeniyey marka saasay wax u dhaceen saameyn aad u weyna nagu yeelatay waayo waa dareemi kartaa kalsooni daraa ka dhacaysa meesha population ganacsina waa yar marka saameyn aad u xanuun badanaa meesha ka dhacday aan hadda lasoo koobi karin hay-adaha ammaanka inay wax ka qabtaan aan baaq aan u direynaa waa dhowr jeer waa soo noqotay dhacdadaas marka in wax laga qabtaan doonaynaa cid walba wax ka qaban karto gudaha masaajidka ku dhex helay tooradi markaas banaanka annaga joognay dadka banaanka joogaana gudaha maanan ku jirin laakiin nin ka tirsan odayaasha masaajidka ah ayaa wuxuu yidhi tooradii inuu ula baxa damca ninkan tooradi marka ula bax maago dhagax weyn uu gacanta uga dhuftay tooradii waa fanintay tooradii markaa fanintay soo qabsaday saasoo ninkan dhacdaa isku geystay
ninka waa qaawanaa wax surwaal ma wadin funaanad yar oo buluug wata marka laamiga dhowr jeer dhinacaas iyo dhinaca kale u gooyay wax badan uu wareegay dadaa tuutuuriyeynayeen marka saas laajirigeed masaajidka ku soo cararay dadka ayaa ka soo cararay masaajidka markuu soo galay dhagaxii uu watay ninkaas odayga toorayda la baxay ninkaas ku dhuftay ninka waa la qabtay hay'adaha amniga gacanta ku dhigeen masaajidka dhacdada ay ka dhacday waa kan sidaad la socotaan hal qof oo ku geeriyooday ilaa saddex qofood ilaa afar qofood ku dhaawacantay marka ninkana waa nin maandoorsho soo isticmaalay u ahaaye oo maskaxdiisana sayd ay soo fadhinin